waxaanu wanaagsan khiyaartana dhageysanaysaa meel walba joogtaan. Waa galab 24-ka bisha March. Idaacadda qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dadka Soomaaliyeed ee aan goobta ugu tagnay waxay leeyihiin tirada dadka Soomaaliyeed ee jirtay waxay gaarayaan 5 qof oo rayid ah iyo 2 askari oo ka tirsan labadii dhinac ee iskoolmaadka u dhex maray. Waa khasaarihii uu dhigay dagaal magaalada Muqdisho ku dhex maray saaka iyo ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah sida Muqdisho, khilaafka baarlamaanka oo guddi aqalka sare uu u saaray balse xal loogu raadiyay isna uu war soo saaray, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo qayb ka ah khilaafka iminka taagan oo mudanayaasha fasaxa ah u sheegay degdeg inay u soo noqdaan. Waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsahale ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Waxaad kaloo maqli doontaan Nigeria, magaalada Debji oo dadku ay u dabaaldegayaan soo noqoshada gabdhihii bishii hore ururka Boko Haram uu qafaashay, magaalada Kabulna qarax kale oo maanta ka dhacay 3 qof ku dhawaad ayaa ku dhimatay, biyola'aan ka taagan gobollo Puntland ka mid ah, xiriirka Sacuudiga iyo Maraykanka, Israa'iil oo markii ugu horreysay ka hadashay gob lagu tuhmay xaro nukliyar oo Suuriya ku tiilay oo horay ay u duqaysay, iyo warar kale oo caalamka iyo gobolka iyo Soomaalida iyo isboortiga oo ku saabsan. Halkani waa London. aniga waxay ila tahay khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya ee inay soo daba jaraan khilaafka. Mowlid Xaaji Cabdi ayaa barnaamijka soo diyaariyay. Waxaan isu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da iyo Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Salaad. Mahadsaned Cabdinuur. Badii 110 gabdhaha iskuul ee la sheegay inay afduubeen kooxaha Islaamiyiin ee mitid bishiina soo dhaafay oo ay ka afduubeen magaalada Dabji ayaa la sii daayay. Dowladdu waxa ay sheegaysaa 101 hadda in la hayo. Waxa kale oo ay sheegeen inay meelo kale u mareen siideynta hablaha. howlgalkii milatariga ayaa la joojiyey oo u ogolaatay Boko Haram inay gabdhahaasi soo hooyaan. waalidkood ayaa waxa ay sheegeen gawaadhi in halkaa lagu keenay Dabji markiibana ay noqdeen Boko Haram. ardada waxa ay sheegeen shan ahaani in ay dhinteen. gabadha keliya ee kristaanka ahayd ayaa la sheegay weli Boko Haram inay haystaan. Poliiska magaalada Texas, gobolka Texas, ayaa waxa ay sheegeen in ay aaminsan yihiin qofkii qaraxyada bamka sameeyey in la sheegay inuu isaguna isku qarxiyey gaarigiisa. waxaa la sheegay askari inuu gaariga rasaas ku furay. ninkaa laga shakisanaa waxa uu ahaa nin cadaana oo 20 jira. poliisku waxay u malaynayaan in uu dhowr bambooyin lagu soo riday boqshada uu isagu ka dambeeyey, lana garan waayey ujeedada uu samaynayo. hogaamiyaha poliiska Austin Brian Manley ayaa waxa uu ku digayaa inay weli jiraan boqshado kale oo laga yaabo in ay meelo yaaliin ama uu soo diray. Brian Manley, shir jaraa'id oo uu ku qabtay Austin, ayaa waxa uu sheegay in iyagu rumaysan yihiin ninkaasu inuu dhintay. xubno ka tirsan booliska Austin qaybta iswaad ayaa u dhowaaday gaariga bamka lagu xiray. mid ka mid ah booliska waxaa gadaal u tuuray qaraxa, kadibna way xabadeeyeen. ruuxa laga shakiyey wuu geeriyooday, waxaana ka muuqday dhaawacyo ka soo gaaray qaraxa oo gudaha gaariga ka dhacay. danjiraha Britain u jooga dalka Ruushka Lori Bristo ayaa waxa uu diiday inuu ka qayb galo martiqaad shir oo ka dhacay magaalada Moscow wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskeeda. waxaana laga wada hadli lahaa suntii dareenka waxyeelaysa oo la sheegay in lagu duray ama ku xanuunsaday nin labada dhinacba basaas u ahaa koonfurta dalkan England. safaaradda Britain ayaa waxa ay sheegtay diblomaasi heer hoose ay halkaa inay u direen, iyadoo ay ka jawaabayaan Kremlinku. waxa uu sheegay afhayeenkooda Dmitri Peskov in uu ku eedeynayo Britain inaanay diyaar u ahayn oo ay dhagaxa ka xiratay inay dhegaysato wixii halkaa lagaga wada hadlayay ee sumayntii Sergey Skripal iyo gabadh uu dhalay Yulia bishan aynu ku jiro horaanteedii. Kremlinku waxa ay beeneeyeen eedeysigaasi ka yimi London in Ruushku ay toos ugu lug lahaayeen. heshiis ayaa la sheegay inuu ka dhacay bariga Ghouta oo Suuriyiintu marka ay ogol yihiin dagaalyahanna fallaaga ihi in loo ogolaado inay ka baxaan mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka. dowladda Suuriya iyo fallaagada arrin laga soo xigtay
gaar ahaan axraar shaam ayaa waxa ay sheegeen magaalada harista in loo ogolaan doono inay ka soo baxaan haddii ay hubka dhigaan oo iyagoo ammaana ay markaa tagaan goobaha waqooyiga galbeed ee suuriya ee weli fallaagadu ay haystaan. ilaa iyo hadda macata ka bixitaankii in uu bilaabmay waxaana la sheegay in arrintaa ka dambeeyeen ruushku in ay dhacdo. heshiisyo noocaasi ayaa hore uga dhacay suuriya, laakiin tan waa tii ugu horreysay tan iyo markii ciidamada dowladdu ay bilaabeen weerarkii lixaadka lahaa ee ay ku qaadeen bariga quuta. israa'iiliyiintu waxa ay qirteen markii ugu horreysay inay burburiyeen warshad niyukleerka 2007 oo suuriyiintu ay lahaayeen. qirashadaasu waxa ay ka dambeysay kadib markii lasoo saaray wax sira oo ay lahaayeen israa'iiliyiintu oo muddo uun lahayn kariyey, waxaanay qirteen markaasi in ay duqeeyeen, laakiin waqtiga hore aanay qiran in ayagu ka dambeeyeen. cayaaryahan dhinaca kubadda ah ayaa la sheegay garsoorayaasha waddankaasi Spain in ay ku qaadeen dembi in uu bixin waayey cashuurta. Zabi Alonso waxaa la sheegay in lagu xukumay 5 sannadood oo xabsiya isagoo cashuurtaasi lagu haysto. cashuurtaasi waxaa la sheegay inay dhammayd 2,500,000 oo kun oo dollar oo uu bixin waayey sannadadii 2010-2012. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Salaad iyo wararka caalamka halka aad kala socotaan waa BBC London. aan ku bilaabo magaalada Muqdisho oo iminka la ogaaday tiradii maanta ku dhimatay dagaal saakii hore ee dhex maray ciidamada wada tirsan dowladda federaalka ah, iyadoo dhinaca kalena xiisadii iyo qalalaasihii ka dhex taagnaa baarlamaanku uu sii jiirtamayo oo aan la garan doonin halka uu saldhigan doono. guddi ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka oo isaguna xal u raadinaya khilaafka ee golaha shacabka ee ka dhashay hindisaha laga keenay guddoomiye Jawaari ayaa maanta waxay shaaciyeen talooyin ay soo jeediyeen oo ay xal u arkaan, waxaana ay ku salaysan tahay bay yidhaahdeen guddigu kulamadii ula yeeshay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey ayaa fasaxii uga yeeray mudanayaasha baarlamaanka ee fasaxa ku maqan oo uu yidhi degdeg waa inay u soo noqdaan si ay u gutaan howlihii baarlamaanka. wararkaas iyo duqeyn cirka ah oo la sheegay meel ka mid a Soomaaliya in lala beegsaday shabaabka, faahfaahintooda waxaanu haya Maxamed Cabdilcasiis oo BBC-da ka tirsanoo Muqdisho jooga. guddigan oo loo magacaabay 7-10 bishan xal u helidda khilaafka ka dhashay mooshinka ka dhanka ah, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay inay la kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiye Maxamed Shaah Cusmaan Jawaari, iyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. guddiga ayaa sheegay inay madaxweynaha ka codsadeen inuu arrinta soo farageliyo, waxayna sheegeen inuu madaxweynaha u ballanqaaday inuu ka qaadan doono dowrkiisa dastuurka si loo xaliyo khilaafka. ra-iisul wasaaraha ay ka codsadeen in dib loogu soo celiyo ilaaladii golaha shacabka ka hor intuusan bilaaban khilaafka ayay sheegeen inuu ka aqbalay, sheegayna inuu kala kaashan doono taliyaha booliska. cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo ah mas-uulka muushinka gacanta ku haya ayay ka codsadeen 2 qodob oo muhiim ah, sida uu sheegay xildhibaan Maxamuud Mashruuc oo warmurtiyeedka akhrinayay. in uu ka qayb qaato sidii ilaalada xarunta golaha shacabka loogu soo celin lahaa sidii ay ahayd khilaafka kahor. inuu ka shaqeeyo qabashada shirka guddiga joogtada ee golaha shacabka si loo agaasimo habraaca mooshinka ka yaal guddoomiyaha golaha shacabka si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa 4aad ee xiroosaadka golaha shacabka, kaasoo qeexaya in muddo 10 cisho gudahood lagu qabto. guddoomiye xigeenka koowaad waxa uu guddiga ka ballanqaaday inuu 2 qodob ka howlgeli doono isagoo kaashanaya lana tashanaya dhinacyada ay khusayso. dhinaca kale, mar sii horreysay oo maanta ah, cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaanan shaacinin waqtiga rasmiga ee la qabanayo codeynta mooshinka, laakiin waxa uu baaq u diray xildhibaanada dalka ka maqan inay si dhaqsaa ugu soo laabtaan. waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsahale ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxii uu lahaa aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. waxaan rabaa siduu u dhaqsaale inay yimaadeen xildhibaanada maqan. khilaafka ka dhashay mooshinka ka dhanka Jawaari oo ay soo gudbiyeen xildhibaano 100 kor u dhaafaya 14 bishan
ayaa weli taagan inkastoo gudoomiye jawaari aqbalay xaddi muushinka hadana waxaa jira qodob kale oo isku khilaafsan yahay maxamuud abdacasiis bbc muqdisho maxamuud aad buu mahadsan yahay dr ibraahim bursaliid oo ka faallooda arrimaha gobolka siiba soomaaliya ayaa marti nooga oo iminka fadhiya istuudiyaha b b c da ee nairobi marlow ayaanu wax ka weydiinaynaa khilaafka baarlamaanka aanse ku noqdo magaalada muqdisho ee askar ku dagaalantay degmada hodan magaalada muqdisho ayaa ilaa iyo tiro iskhilaafsan la sheegayaa in ay ku dhinteen waana isla ciidamadaasi ciidamadii dowladda ee federaalka ah qaar waxay ka tirsan yihiin baa la yidhi nabad sugidda kuwo kale waxa ay ka tirsan yihiin ciidamada militariga ah ee imaaraadka ee carabta ay tababaraan marka waxaan arrintaasi ka wareysanay afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya ee cabdicasiis xildhibaan ama hadda iska leh alla subxaana watacaala markii iskormaadkaas isaga a dhacay waxaa ku baxay laamaha amniga iyo wasaaradda amniga gudaha ee soomaaliya halkaasna khasaaraha hadda dhacay suurtogelisay inuusan ka badanin dadka soomaaliyeed ee aan goobta ugu tagnay waxay leeyihiin tirada dadka soomaaliyeed ee dhintay waxay gaarayaan shan qof oo rayid ah iyo laba askari oo ka tirsan labadii dhinac iskormaadka u dhex mara waa tahay marka ciidamada tan maxay kala ahaayeen ma bilis iyo militariba ama militariba un dowladdii ka wada tirsan yihiin baa la leeyahay ciidamadu waxay ka wada tirsan yihiin dowladda federaalka ee soomaaliya annagu sidaad ogtahay wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimo ee soomaaliya soomaaliya waxay gacan ka helaysay dalal fara badan oo ay ku jiraan dalalka jabuuti ethiopia uganda turkiga iyo imaaraadka carabta iyo european unionka oo intoodada dhinaca dalabka isgaarsiinta iyo tababarkaba gacan ka geysanayay marka dadka soomaaliyeed malaha soomaaliga sida loo dhigaan isku aragti ka ahayn ma jiraan ciidamo ay leeyihiin imaaraadka oo jooga soomaaliya oo aan leenahay ciidamo soomaali ah oo hoostaga imaaraadka ciidamadu waa ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya marka iskoormaadkaas isaga ah ciidamada uu dhex maray sababta keentay waxaan weli soconaya baaritaankii waxaanan ka soo saaraynaa war buuxda marka waxaad leedahay ciidamadaani waa ciidamo dowladeed waxa ay hoos yimaadaan talis guud oo ciidamada waa run waa sidaasaan leeyahay madaxweynuhu waa taliyaha guud ee taliska ciidamada qalabka sida ee soomaaliya noocyadooda kala duwan waxaana hadda kulan ku jira guddiga amniga qaranka oo ka wada hadlaya sababta keentay iskoormaadkaas isagaa inuu dhex maro iyo sababta ay u dhinteen dadka qaarkood waxay dhaliil usoo jeedinayaan dowladda ciidamadaani inaysan iskaba war qabinin inaysan aaminsanayn inay ciidan isu wada yihiin isku wada mida ka waran iyada midda noocaasa oo taliyo walba ciidamadiis u madax bannaan yahay waxba kama jiraan talisyada ciidamada qalabka sida ee soomaaliya dhammaantood waxay hoos yimaadaan wasaaradda amniga gudaha ee soomaaliya ma jiraan ciidamo ka madax bannaan dowladda federaalka ee soomaaliya marka laga reebo maleeshiyada dagaalka aan kula jirnay al-shabaab waxaan rajaynayaa in shacbiga soomaaliyeed ay ogyihiin in maanta soomaaliya ay ka jirto dowlad federaal ah xildhibaan hawsha dagaalkan saakay ciidamada dowladda ka wada tirsanay wuxuu dhex maraya iyadoo baryahan madaxweynuhu wasaaradda gaashaandhigga joogay oo hadba maaragtay uu ciidamo shabaabka iyo la dirra uu diyaarinayay oo isku duba ridayay oo uu la hadlayay oo taliskooda uu hanuuninayay miyaysan tani dhabarjab ku noqonayn hawshaas waxaan rajaynayaa cid kasta oo mas-uul ka noqota isku dhacyada dhex mara ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya in ay la xisaabtami doonto wasaaradda arrimaha wasaaradda amniga gudaha ee soomaaliya isla markaana cid kasta oo ay ku caddaato in ay xadgudub geysatay la horgeyn doono sharciga waa run in madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya toddobaadyadii tegay ee taariikhda soomaalida la hadlayay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya si ay qayb uga noqdaan halganka loogu jiro sidii dalka looga xorayn lahaa maleeshiyada aan horay u sheegay ee duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka jamhuuriyadda soomaaliya shaki kuma jiro in khilaaf dhex mara laba ruux ama laba shaksi oo ka wada tirsan ciidamo ama ciidamada marka la kala qaadqaado noocyadooda kala duwan marka arrinta waxaan rajaynayaa in ay ku dhammaan doonto baaritaan ugu dambayntii xildhibaan waxaad looga warantaa weeraro cirka ah ayaa diyaarada qaadeen baa la yidhi oo bartilmaameedku ahaa shabaabka maxaad kala socotaan maxaad nooga sheegi kartaa khasaare horey ayaan u sheegnay in soomaaliya ay dagaal kula jirto maleeshiyada al-shabaab annagoo kaashanaynaa awoodda ilaahay iyo tan shacbiga soomaaliyeed toddobaadyadii lasoo dhaafay sida aad warka ku haysaan annagu haddii aan nahay dowladda federaalka ee soomaaliya waxaan gacan ka helaynaa dowladaha soomaaliya gurmadka ugu yimid waxaana
socon iyo weeraro isugu jira cirka iyo dhulka. Waa run in ay jiraan weeraro dhinaca cirka ah iyo kuwa garab socda oo dhulka ah oo ciidamada qalabkiisa ee Soomaaliya ay fulinayaan. Waxaan ku burburinay gaadiid fara badan. Waxaan rajaynayaa dadka dhageysanaya ama maqlaya galabta in goobaha duulaanka uu ka dhacay ay isugu jiraan gobollada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada shabeellaha hoose iyo jubbada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa dadka dhimanaya ee aan dagaalka kula jirna inay yihiin dad Soomaaliyeed, kuwan duulaanka nagu aana doonaya ama dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda lafteeda inay Soomaali yihiin. Marka labada dhinacba waxa dhimanaya waa Soomaali. Waxaan rajaynayaa inay gartaan inay lagama maarmaan tahay inay iska dhigaan si Soomaaliya nabadgelyo iyo xasilooni waarta ay u gaarto. Marka diyaaradahan ima diyaaradihii Ameerikaanka ahaayeen mise kuwii kale ee wadamada kale ee idin kaalmeeya? Ma magac dhabayna hadda, laakiin waa wadamada Soomaaliya gacanta siiya. aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis Xildhibaan oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo mar la weyto khadka telefoonka magaalada Muqdisho aan ku wareystay. Markaan waxaan u baaqayaa Dr. Ibraahim Bursaliid oo ah khabiirka faallooda arrimaha gobolka siba Soomaaliya, wuxuu iminka fadhiyaa studiyaha BBC-da ee Nairobi. Aad baad u mahadsan tahay Dr. Bursaliid. aan ku horeyna khilaafka baarlamaanka iyo cidda kale ee ku lug leh ee arrimihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, markii la fiiriyo dhinaca kasta laga eego, maxaa laga akhrisan karaa? Xal ma dhow yahay ma dheer yahay? Bismillah. Axmed, aad u mahadsan tahay. Sida muuqata, faragelintan cusub ama aan dhaho kusoo biirista cusub ee aqalka sare uu kusoo biiray arrinta motionka waa arrin aad u wanaagsan. Walow dastuuriyan marka la fiiriyo ay ahayd inuu noqdo aqal odayeed caaqileed siyaasadeysan oo la rabay in odayaashii dhaqanka ay fariistaan sida guurtida Hargeysa iyo simada Puntland oo kale reer Garoowe, haddana waxay noqotay in looga gorgortamo siyaasad ahaan si dadkii dib u heshiisiin loogu sameeyo inuu noqdo aqal matala maamul goboleedadii. Si kastaba se, iyadoo xataa aan dastuurka wax badan loogu hayn, waxaad moodaa hadda in la gaaray kaalin la-aantooda ka sokow in ay tahay xilligii ay qaranka u adeegi lahaayeen ilaa ay hadda tallaabada ay qabteen kulamada kala gaargaarka iyo talooyinka ay soo dhiibeen wax badanna laga aqbalay, waxna u dhiman yihiin waa arrin bogaadinteed leh oo ayna ku ammaanan yihiin. Dhinaca kale, mooshinka waxaad moodaa, Axmed, oo inaanu ahayn mid waqtigiisii uu galay. Tan mooshinka wax yar igu kaadi. Midda tan aqalka sare iyo guddiga ay direen iyo dhinacyadii ay la kulmeen, waxaa la yidhi madaxweynahay la kulmeen, guddoomiyihii baarlamaanka ay la kulmeen, ra-iisul wasaarihii bay la kulmeen, dabac ma loo muujiyey? Wax rajaa ma la geliyey? Rajo fiicana la muujiyey. Horta in lala kulmo iyagoo aanay kaalintoodu ahayn mid dhexdhexaadinay ahayd marka baarlamaanka uu shaqaysto kadib in ay markaas hadlaan, in la aqbalay oo kaalin la siiyey wa xurmo inteeda le'eg. Dabac waa loo muujiyey in ciidankii siyaadada ahaa ee aan baarlamaanka loo tababarin la qaado, in mooshinka habraacii dastuurinimadii hay-adnimadii xeerosaadka baarlamaanka golaha shacabka la mariyo, dadka fasaxa looga yeeray soo celintooda, iyo in ma garanaysa wax loo dhan yahay ay noqoto. waxa kale oo jira waxaan wada ognahay oo dhan wada ammaano ma ahane dadaallo kale hoose oo ay galeen oo aanay ugu talagelin in laga ogaado laftigoodu dawadooda iyo faa'iidadooda. Marka waxaad moodaa in waqtigii ay qaranku adeegi lahaayeenna la joogo ammaan iyo bogaadinna ay mudan yihiin. Waa taati mooshinka iyo jahwareerka baarlamaanka ka dhex taagan. Haddaan wax kaa weydiiyo, ku-xigeenka koowaad baarlamaanku xildhibaanada maqan wuxuu yidhi soo noqda shir degdeg ahaa jira baarlamaanku, waxaa laga yaabaa cod in loo qaado mooshinka jawaari iyo wixii lamida. Dhinacyadii kale waxa ay leeyihiin baarlamaanki waaba la haystaayo, meel dhexdhexaadaba ma aha. Horta mooshinka si guud, Axmed, marka la fiiriyo waxaad moodaa in lagu degdegay aanu waqtigiisii ahayn. Waxaad moodaa si uun in loo moogyahay waxa iman kara iyo khataraha xigi kara. Sidoo kale waxaad moodaa in dadku ay moogyihiin inaanu hadda mudnaan noo ahayn jamhuuriyadda. Marka si guud looga hadlo, waxaa yaalla arrimo badan oo masiiri ah oo ka mudan in lagu mashquulo maanta isqabqabsi gudaha hay-adihii dastuuriga ahaa. Dhanka kale, in ama baarlamaanka ciidan ku wareegsan yahay lagu shiro ama sidii maamul goboleedyada qaarkood ay ku soo dhismeen gacantaag in wax lagu sameeyo, waxaad moodaa in shaqaaqad inay keentamahay aanay dawo keeni doonin. Doodahan marka bannaanka lagu kala hayaa wax muhiima ma ahan. Waxa muhiimka waxa weeyaan in xildhibaanadu ay kasoo noqdaan fasaxyadoodii, fariistaan sida guddoomiyuhu laftiisa ugu qancayna mooshinkii sidii la rabay, loo habraaco xeerhoosaadkoodii
iyo dastuurka jamhuuriyadda la mariyo. Khatarihii aad sheegtay in ay iman karaan haddii xal la waayo waqtiga kan maxaa ka mid ah? Waxaad moodaa saddex sawir baa muuqda. Waa mid oo in guddoomiyaha baarlamaanka uu meesha ka baxo, guddoomiye cusub keenistiisana waxay noqon doontaa hardan cusub oo siyaasadeed oo ilaa iyo hadda sidaa ka warqabtay axmedow hay-adihii dowladda ma shaqeeyaan, waxa mashquul lagu yahay mooshinkan difaaciisa iyo la dagaalistiisa, mashquul lagu yahay in hoos loo gorgortamo, la isgacan dhaafsado, la isxeerto. Guddoomiye cusub in lasoo dhisa iyadana waxay qaadanaysaa waqti kale iyo iska dabowareeg. Inuu kan ka fiicnaan doono, inuu ka liidan doonana waa arrin ilaahay u taala. Haddii marka ay noqoto in mooshinka inta uu mar labaad si qurux badan u jabo uu jawaarisoo noqdo, waxaa qasab noqonaysa markaan mooshinkii kaas xigaya sanadba la soo waday ku dhowaad 8-9 bilood oo ah in ra-iisul wasaaraha lagu bixiyo uu xoog yeesho. Waxaa kaloo iman karta in sida haddaan wax ku wadno intay shaqaynba waayaan qadiyadii ay baylah u noqoto, alle kasagahuna magan iyo marti ay u noqoto beel ku sheegta caalamkii xalana fadhida, sidaasna naloo gacmaysto faragelin qaawan oo ah saan ha yeelinay sidaan yeela ay timaado. Markaas dowladdan tii ka horreysay iyo kumeelgaaradii kasii horreeyay tabarta darnaa ay ka duwanaan weydo. Waxaad moodaa dowladda hadda noo joogta axmedo inay tahay tii ugu horreysay oo nooceeda oo heerka taageerada dadweynaha shacabweynaha Soomaaliya meel kasto ay joogaan aan u babacdhigi karin wixii na soo maray 27 sano ee lasoo dhaafay ilaa 26 sano kasii horreysay. Taageeradaas waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto, dowladdana fursad la siiyo, aana lagu mashquulinin guddoomiye cayrintiis iyo ra-iisul wasaare lagu mashquulo in dastuurkana loo saxo, ciidan dhiskii la galo dib u heshiisiin dhabana la galo ay noo khaadimaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Ibraahim Bursaliid oo ka faalloonayay arrimahan ugu dambeeyey iyo khilaafka ee Soomaaliya ku ogan. Halka aad lagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Markaan aan eegno bal qaar ka mid ah aragtida ee dhegeystayaasha siiba ku codahan noogu duubay. Magacaygu waa Baxsan Barkhaad oo ka soo bleysta magaalada Buurama. Aniga waxay ila tahay khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya ee guddoomiye Jawaahir mooshinka xilka lagaga qaadayo inuuna mid a una soo dhammaanaya una hayn oo isqalqabsigaas sii taagnaanayo inta ay jiraan shaqsiyo maxaan ku dhahay dan gaara leh oo dowladda dan gaara kale oo dowlad iyo dad midnaas horaan u turayn. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya inay soo daba jaraan khilaafka taagan oo xal waara ka gaadhaan si ay ummadda Soomaaliyeed ay wax ku qabtaan. Wadnaasantihiin b b c. Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed Iise oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtidaydii ka dhiibto khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, aniga waxay ila tahay in aan lagu dhammayn karin warar warbaahinta la isu mariyo iyo waxyaabo aan sharci ahayn dadka Soomaaliyeed lagu maran habaabiyo. Waxaa loo baahan yahay maadaama qeyb ka mid ah baarlamaanka ay keeneen mooshin in ay isugu tagaan howlka baarlamaanka, codna loo qaado si loo dhammeeyo arrinkan. Dadka jahwareeriya, billahi tawfiiq. Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqalaya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan. Ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com. sidii warka caalamka aad ku maqlayseen, dadka degan magaalada Debji ee waddanka Nigeria oo maanta damaashaadayay ayaa laga soo xigtay inay sheegeen badankooda in lasoo celiyey gabdho ciyaal iskuul ahaa oo kooxda Boko Haram bishii lasoo dhaafay ay qafaasheen. Gabdhihii oo baabuur lagu wado ayaa si halhaleel ah maanta lagu soo celiyey, sababtiina Boko Haram ma ay sheegin. Dowladda lafahaanteeda waa ay beenisay warar laysla dhex mariyey oo lahaa madax furasho ayaa laga bixiyey siideynta gabdhahan oo iminka boqol ka badan. Chris Okawa ayaa warkan noo soo diray, waxaa soo jeedinaysa Kawthar Maxamed Cabdullaahi. Warargelinkii hore maanta soo baxay ayaa sheegayay in gabdhihii dhiganayay kuuliyadda waxbarasho ee Girls Science and Technology ay soo sii daayeen maleeshiyada ee Boko Haram.
dadka deegaanka ayaa sheegay in mintidiinta ay gabdhaha ku keeneen afar gaari ee nooca xamuulka ah iyo mootooyin kuna dejiyey magaalada kadibna durbadiiba goobta way isaga baxeen dadka magaalada dabci ayaa aad u qeylinayay iyagoo ku faraxsan soo siidaynta gabdhaha waxaana durbadiiba isbedelay magaalada oo waxaa ismarxabeynayay waalidiinta iyo gabdhaha waxaa sidoo kale jiray warbixino sheegaya in hal gabar oo la aaminsan yahay in ay tahay gabadha kaliya ee ka soo jeeda diinta masiixiga aana la soo siidayn kadib markiiba ay diiday in ay ku soo biirto diinta islaamka haatan waxaa magaalada lagu soo daadgureeyay ciidamada amniga iyadoo gabdhahana la geeyay isbitaal si loo baaro caafimaadkooda dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah gabdhaha uu ka muuqday daal iyo haraad madaxweyne maxamed buhaari ayaa u sheegay xogayihii hore ee maraykanka rex tillerson marka uu booqday nigeria in dowladda ay wadahadal ka dalban doonto maleeshiyaadka si gabdhaha ay u soo siidaayaan maalintii shalay ahayd ayaa hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee amnesty international ku eedeysay militariga nigeria inaysan ka hortegin khatarada weerarka intuusan dhicin afduubkan ayaa yimid iyadoo horay sanadkii 2014-kii 276 gabdhood oo arday ahaa laga afduubtay magaalada Jibook kowthar aad bay u mahadsan tahay magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan tirada dadkii ku dhintay weerar ee maanta ismiidaamin ahaa oo lala eegtay meel u dhow cisbitaal iyo jaamacadda Kabul ayaa ugu yaraan 30 qof la soo sheegaya in ay ku dhinteen 50 qof dad ka badanna ay ku dhaawacmeen qofka isqarxiyay oo isku soo rakabay waxyaabaha qarxa ayaa waxaa joojiyey ciidamada ammaanka waxaana ay ku joojiyeen meel u dhow cisbitaalka iyo jaamacadda halkaasoo markii uu arkay inuu la mari karin ay la noqotay inuusan waxba reeban oo isku qarxiyay wararkii markii ugu horreeyay soo baxayna waxay sheegayeen qofkaasi isqarxinayay inuu weeraray dad boqolaal ah oo isu soo baxay oo u dabaaldegayay sanadka Nairuska oo ah sanadka cusub ee dalkaas Afghanistan iyo meelo kale laga xuso waqtigan oo kale Sayid Cumar waxa uu joogay meel u dhow meeshii qarxu ka dhacay waana u dareemay gariirkii wixii dhacay qarax aad u xoog badan ayaa ruxay aagaan oo dhan durbadiiba waxaan aragnay dad badan oo kala cararaya kaasi wuxuu ahaa nin ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa qarxii saaka ka dhacay caasimadda Kabul ururka xuquuqda bini'aadamka u dooda ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ee Human Rights Watch la yidhaahdo waxa uu yiri liibiya awood uma leh in ay qabato doorashooyin xaq iyo xor u dhaca marka la eego xaaladda waddanku ku jiro sida ay tahay mas-uuliyiinta liibiya waxa ay doonayaan in la qabto doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka sanadkan ha yeeshee maalin mucayana ma ay qaban doorashadaas inay dhacdana oo liibiya laga qabto doorashadaas waxaa dhiirigelinaya qaramada midoobay iyo midowga yurub wariyaha b b c da uga soo waranta waqooyiga afrika rana jawaad ayaa warkan soo dirtay oo uu soo jeedinayo cabdirasaaq xaaji maxamed israaq digniintan caddaanka ee ka timi ururka u halgama xuquuqda bini'aadmiga Human Rights Watch ayaa waxa ay tahay mid laga warwarsan yahay dadka codka bixinaya murashaxiinta iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi Liibiya ee noqon karaan qaar loo hanjabo la takooro oo loo cagajuguleeyo taasi markaa waxa ay muujinaysaa in ay adkaanayso inaan la damaanad qaadi karin dhinaca ammaanka haba yaraatee ee habka doorashada kooxaha hubaysan ee dalka Liibiya ma ahuun inay degaan kala qaybsan yihiin waxay ku kala qaybsan yihiin magaalooyinba haystaan waaweyn iyo yararba Human Rights Watch waxa ay sheegeen kooxaha hubaysan ayaa weli u hanjabay oo cagajuglaynaya dadka ku lug leh dhinaca cadaaladda iyo saraakiil kale ururkaas waxa ay farta ku fiiqayaan habka cadaaladda ee loogu talagalay doorashooyinka dhici doona ma hagaagsan yahay guddida doorashada waxa ay u sheegeen inay doonayaan in la helo diiwaangelin caddaana dadka codka dhiibanaya oo khaladaadkan laga saaro maamulka dalka Liibiya weli maalin umay qaban qorshe ahaan doorashada la qabanayo soomaay saarin qawaaniin cusub ama sharci cusub oo ku lug leh dhinaca doorashada kuwii distoorka horena lama bedelin laakiin doorashadan haddii ay dhacdo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee madaxweyne cod lagu doorto cabdirasaaq aad baad u mahadsan tahay markan isla cabdirasaaq nin la yiri waa u dhintay oo la dhaxlay oo isagii socday yimid oo yiri walwaa ikanoo ma dhiban oo haddana la leeyahay adeer waa ad dhimateenada sheekadaas horta cabdinuur waa sheeko la yaab leh haddii ay maalintu kugu xun tahay waxaa la yiri booxad ka fikirtaa dhibaatada ninkan haysata constantin redo waa 36 jir waxa uu yahay nin lagu qoray inuu dhintay soconayo haddana nool waxa uu yiri xaaskiisii ayaa markuu sanadku ahaa 2016-kii
wuxuu ka tagay Romania dabeytana wuxuu qabtay Turkiga waxa uu ahaa wax kariye oo sheefa markay weeyday ayaa waxay diiwaan gareysay tirinkii waa dhintay la waxa la ku dhawaad 20 sano oo meelahaas uu ka shaqeynay dabeytana uu soo noqday dalkii wuxuu soo noqday dalkiisii markii uu soo degay ayaa waxa qabtay askartii madarka markaas magii laakiin maankar diiwaankii markaas la ninkan aad sheeganaysa waa balintay war ma dhimana waariga nool sawirkiisa markaas soo qaadeen sawirkii indhaha labada sano magara qof uu isbedelay marka labada indhood inta u dhaxaysa ayaa la qiyaasaa baan maray Romania tiiba la eegay wixii ay isqabsan way waxaan idhi ninkaas uu socday haaskii iyo aaway iyo dadkiisii iyo dhibaatada haysta waxa weyn markuu ka tagayba gabadhu intii uu maqnaabay malaaqa qoloyin kale iska raacday marka xanaaq baaba marka hore uu meesha u yimi markii gabadhii la waayay maxkamada uu tagay ee maxkamadihii diideen ay dhahdaan hebel ninkan ugu dhintay adiga maaha xataa maxkamadii ayuu ogaaday gabadhu intay ka tagtay dalka inay talyaaniga degtay marka wuxuu yidhi inay nooshahay inay dhimatay in la qabo garan maayo inay igu xidhantayba laakiin weli u maraynaya anigu ma furin buuni weli markiis ku taagay weli dacwad uu socdaa maxkamad baa la geeyey maxkamaddii baa marka waxay tidhi haajigana sheeganaysaa socoy marka wuxuu kuleey ma shaqaysan karo meel ma tegi karo ilaa meeshii aan tagay waxaa la odhanayaa buu keen waraaqahaagii marka madax iyo dad kale iyo dad mas-uuliyiin iyo waxaasu hadda codsi u dirsaday cid walba waxa uu u dirsaday midda kale mar buu isiri isaga noqo turkigaagii markaasaa la yidhi turkiga abadiyanba waa laga mamnuucay maogta waayo markii hore ee uu soo baxayay baa waraaqo khalada ayuu layim ayaa dalka markii hore kusoo gashay aada baad umahadsan tahay cabdirasaaq halkaad nagala socotaan waa b b c london saacaddu shantii iyo bar daqiiqadun bay dhaaftay mar kale cabdirasaaq aan ka codsada bal inuuna xasuusiyo qodobada wararka caalamka